بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، والله أكبر. تقول رئيس وحن جعلا إذن كون أنبو خجرين أن سيبر يدا لإسبر يا يمانتا أن أنكدرين بوقا أو أن بلن بسماء وأساسا وحقه هوس لغسو بدعو يانو كوب لمي دونا بروغرام نوانو سوينا دا كل كا شعب وينها يبارتي وبوحو يري أرنتا مانتا جوكتا meel lagu kala tago maaha waa in arintaa horta dawooyinkoodii danta waddanka inaad meel gaarsiisid baa toosan ee in sidaa uun lagu kala rawaxaay ma wanaagsana. Kolkaa jawaabka aan ka celiyey waxa weeye شعب وينها دلني يرتيسا بارتيغا كغب بحي ما يوان وضا يابان شغلك وحي يرو فضوط وسيد اللو موضا يعيارا ماها ننكا مدح وينا النقطة اي ام بالرسبونسابيليتيك اللي صاراي واني اقل كان انهوستو وانا واح كعلس دوش اللي صاري وي ها كل كي عن حريات كقاذني بركة ايبان تدران له ام بانيكا اللي بدبا جوغو waxay ilaaheen dawladdaasi lix bilood ma dhaafayso. Sidee bay lix iyo toban u tagtay? Shicib weynaha kartidiisa iyo dhallinyartoo isku duuban darteed ayaa lagu soo gaaray haddaba. Walaalayaal, avenirka soo socda ee haddeer toola waan ka tashan doonaa an idin lahaa waa dhismaha idinka idinku soo socda, waa dhismahaasaa dadka dariiq ugu yeeli doontiin, aad u fikiri doontiin, taasoo wax alla wixii sharaa intood barbar isaga daafacdaan danta waddanka maahine dan kale oo shaydaan leeyahay in la gelin. Kolkaana waxaan idin odhan doonaa dhismuhu siduu yahay, dhibaatadu siday tahay ayaan idinka warrami doonaa, macnana waa idinka siin doonaa, kolkaa idinkaana nadaam u samayn doona bay ka dhigan tahay. Walaalayaal, miyayna sida runta ah miyaynu idinku maanta kabitaalkaan leenahay waa dhallinyar, miyayna wakhtigan annagu soo marray iyo wakhtiga maanta aad joogtiini miyuuna kala qurux badnayn? Kolkaan annagu dadka qaarkood wuxuu idhaa waxba lama qaban, annagu waxaanu soo marray laba iskool oo kaliya, wax kaliba haba yaraatee ma jirin. Maantana miyi iyo magaalo iskoollaha ka samaysan, dhakhtarraha ka samaysan, kolkaa ha la sii ballaadhyadiina macnay dooni waa inaa faranku halka uu galayo aad wax ka ogaan kartiin, waa daw waxba qarsan kari mayne. waxaa la yidhaha waa la qadiyey,
dhalinyarta brogaraam baan leeyahay, xukuumadda ha noqoto, baarlamaanka ha noqoto, dad baa soo galay oo soo socda dhalinyara oo tii horena way naaqusmaysaa, hoos bay u naaqusmaysaa haddaba. Waana idiin muuqataa, yaani indhaha la iska xidhin. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dhibaataa jirta. Dhibaatadaas, dhibaato annagu aan ku talagalnay maahayn dhibaato lanala damcay weeye, dhibaato dad idin la isku soo raacay weeye. Maa diidani kabirta sita ee ragganimada ku hadlaya, maan diidani. Laakiin waxaan jecelahay waxa weeye inaan dadka waddanka aan wada hadallo wuxuu leeyahay dacwadna aan qaadno, sidii aan wuxu dhisaysana aan ku wada hadallo, hadalladaana dadka qaarkood waxay leeyihin ma wada hadli karayaan. Waanu wada hadlaynaa oo waxaan ku wada hadlaynaa jabuuti ahaan, shicib ahaan, waddani ahaan baan ku hadlaynaa. Faqad waxaan diiday waxa weeye miyaa la soo kiraysan karayaa nin boqol kiilomeetr inaga jira, hadduu idhaha taladaanaa qaadanaya mayna daweyn karaysaa? Waa maya. Kolkaa waxaan rabay waxa weeyaan kuwaas inay isaga baxaan, ha ka baxaan, annakaa isku caddaanayno wixii dana isweydiinayna. Dhismaheedana waanu ogol lahay. Sidaad ogtihiin, wax badan baa xeer iyo food sannadaha kan idin soo maray. Wax dambena waan ku tala jiraa dee. Maanta ma sheegaya dadkan ha dhowr dhigi doonaa, waa laydinkala tashan doonaa. Baabyaday doontaa noqoto, magaaladay doontaa noqote. Wixii danana waa la qaataa, wixii dandaraana waa la iska diidaa. Kolkaa shicibka haddeer waxaan idhi dagaal ninkii wadaayey waa inuu sashii sheega wan xarbi ayaa uu yidhi, anna kale nooma sheegin haddaba. Saddex goor bay wax dhaceen, labada hore waan iska aamusay, tii dambana waxbaa la noo soo kiraystay dee. Maanaan jecli sidaa, mana jeclaan doono. Laakiin wixii walaalaha iyo reer Jabuuti waan isweydiinaynaa, dhaqsana inaan isku weydiinno waan jecla. Inaad wax ka ogaatiinna waan jeclahay. Kolkol baa la yidhaahaa waxba ma jiraanoo waa la isdiiday. Intaa komisyon baa soo waday arrintaa dhaararba meelay joogtaba. Waxaan idhi wax laysiin iska sii daayo, waxaan haynana waan iska sii daynaynaa, innakuna Jabuuti ahaan aan isugu nimaado. Tii baa la odayaa haddaba. Kolkaa inay odanta ma doonayo dee. Si ay nabaddu ku soo noqonaysa ee danta waddanka lagu dhisayaana waa sidaa. Waqtiga aan joogo iibaan la'aan iyo aad wax xadid iyo waxaad musumaasaqdid minna ma aanan lihin. Haba yaraatee. Walaalayaal, waxaa la sheegaa wax caalimkaba ka dhacay, wax innagu una horta maaha. Laakiin waan wada macaanaynaynaa qof kale been buu ka sheegayaa. Sida runta been buu ka sheegayaa, runtii looma dhabagelin. Waanse isla arki doonaa shoomaash baa jira. War ma annakaa xoolihii ka daadinno Urubada tan iyo dunida tan wada shoomaash ka sheegaysa? Iyada qudhooda way wada waalayihiin oo waxay leeyihiin intaasoo milyoon baa shoomeeroo, intaasaa tanoo, innaguna maxaaban haynaa dee kolkaa dibadda daydid? Waxaan haynaa inaan ku faraadkaano oon hagaajinno, unbaa meeshii ka daw ah. Waa fajac, waa dhibaato. Kolkaa la leeyahay dowladihii dowladaha ugu weynaa ee Ruushiya baaha loo ururinaya kolka la yidhaaho, innakuna maxaan ururinaa kolkaa?
إلين وحي العاقة هاي وردن نيكي هايستي نيكي أدوابو سي إنك وحن وكبحي نواكرتي إيا علميات كل كائن ساي لويا من قادي كرو دباتا ودن كينو وإن كفر سنوي وحن وحقه الله وإذب وحن كبحني دباتا دا أفريكا لغو سميي وحال الدون ياي وحوي اللغو بدعي إن أوروبا أي صوت استمع دحوينا هو دم والبا ودوني ما نقوم كريسة ديسلا أي تراهو أنا صوت سيسان دونا ينا ويالي دونا كل كاوحا ماشا ليك ما هدي ما ليكا كل كا ما هدا وكو كري واي إنو مدح مجاه أي نوغو الرغان شرفك وحاله ومدى الرهير جبوتي ميها جوغان مغالسها جوغان شرفك إيا كاله سيدي ودون إيا إيا إسكديدين قفيراهو وحابان قبانا يا ما انت انيقا اما سهر وحاسان قبانا يا عليس كي هراء عليس يقول بيري رير جبوتو ميه يا مقالة دابا الهي وحينا لا قبطان ماهينه وحابان ما قبان كاري نصر يا سلامت